soma aliya xasan xali khayr ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in uu khilaaf u dhaxeeyo baarlamaanka iyo xukuumadda isagoo xusay in warkaasi ay baahiyeen shakhsiyaad dano leh ra'iisul wasaare xasan xali khayr oo la hadlay kulan ay u shalay kala qaatay magaalada kismaayo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa sheegay in wada shaqayn wanaagsan ay u dhaxayso hay-adaha dowladda ma jiro wax khilaaf ah oo dhexeeya hay-adaha dowladda waxaa joognaa waqtigii ugu wanaagsanaa ee wada shaqaynta baarlamaanka iyo xukuumadda ayuu yidhi ra'iisul wasaare xasan xali khayr ra'iisul wasaare xasan xali khayr ayaa maalmo ka hor kulan la qaatay guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka iyadoo su'aalo laga weydiiyey xiisadda ka dhalatay hadalkii sheekh nuur baaruud iyo howlo kicin bulsho oo ay wadaan xukuumaddiisa isagoo arrimahaasi ku tilmaamay kuwa aan xukuumadda wax lug ah ku lahayn galfadhiga labaad ee golaha shacabka oo sabtidii lasoo dhaafay furmay ayaa lagu wadaa in kulamada ugu soo horreeya ay yeelan doonaan uu noqdo mid baarlamaanku uu kula xisaabtamo xukuumadda taasoo in dad badani ay shaki muujinayaan in la keeno mooshin ka dhan ah xukuumadda ra'iisul wasaare xasan xali khayre.